subax wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka subax ee raadiyaha mustaqbal. Burundi oo xirtay xafiisyada qaramada midoobay ee ka furnaa 4 magaalo oo ku yaala dalka Burundi sabab la xiriira ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ee lagu yiri waa inaad baxdaan. Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka General Tredisho waxa uu faahfaahiyay howlgal laga sameeyay inta u dhaxayso Beledweyne iyo Maxaas iyo dadka lagu soo qabtay. howlgallada waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku yiraahdaa Cali Ganey shaqo fiican aynu ku soo dhamaatay alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen insha Allah iyadoo la sii dabagalo lana dhameystiro kaliya ayay u baahan tahay waana yeeli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay lagu qaaday guriga Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar. saraakiisha ciidanka gobolka Bari waxa ay ku hanjabeen inay gobolka ka masaafurinayaan dhalinyarada amni darrada ka geysata Boosaaso. haddii laga bilaabo maanta ilmihii dame oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso waxa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobolada kale ee Puntland. booliska Britain waxay bilaabeen baaritaanka dilkii wiil Soomaali ah oo lagu dilay waddankaas maalin ka hor. maamulka gobolka Banaadir waxay iyana bilaabeen tirakoobka shaqaalaha dawladda hoose. shabaab waxay sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu burburiyay xarun shirkadda Safaricom ku leedahay waddanka Kenya gaar ahaan duleedka Gaarisa. master xogside maxaa cusub adeega dhambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariinsida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sideen u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hal haddii aad dhageysanaysana garaac 134 dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka. intaad maqasheen dhageystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee raadiyaha mustaqbal iminkana isagii oo faahfaahsan. faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan bam gacmeed xalay lagu tuuray guriga gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar waxaana bamkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. ciidankii ka badbaaday bamka ayaa rasaas dhowr jiha u furay waxaana rasaastaas sidoo kale ay sababtay khasaaro hor leh oo ay dhimasho qayb ka ahayd. wararkii u dambeeyay waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed. weerar loo adeegsada bam gacmeed ayaa xalay lagu qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo ku yaala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. 3 ruux oo 2 ka mid ah yihiin ilaalada gudoomiyaha ayaa ku dhaawacmay weerarka sida ay mustaqbal u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. waxaa sidoo kale rasaas ay fureen ciidanka gudoomiyaha ku geeriyooday haweeney sidatay cunug yar oo saarneed mooto bajaaj. cunugii yaraa oo ay siday haweeneyda ayaa bad qaba waxaana la sheegay in haweeneyda qeybaha sare ee jirkeeda ay kaga dhaceen dhowr xabadood markii cisbitaalka la geeyeen ay halkaas ku dhimatay. ciidanka ammaanka ayaa tegay goobta weerarka ka dhacay waxaana saraakiishu sheegeen in lagu daba jiro dableydii weerarka geysatay oo loo badinayo inay ka tirsan yihiin al-shabaab. guriga gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa dhowr jeer oo sidan oo kale loo weeraray waxaana lagu qaaday weeraro loo adeegsaday bam gacmeed waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah. saraakiisha ciidanka gobolka Bari waxa ay ku hanjabeen inay gobolka ka masaafurinayaan dhalinyarada amni darrada ka geysata Boosaaso. kulan la xiriira amniga gobolka Bari ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boosaaso waxaana kulankaas shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. gudoomiyaha Dhado ugu horreyn hadlay waxa uu tilmaamay in amniga magaalada Boosaaso ay tahay mid hagaagsan isagoo ammaanay ciidamada amniga ee door ka qaatay sugidda nabadgelyada toddobaadyadii u dambeeyay. waxaan jeclahay inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada hawsha fuliyay oo ugu horeyso ciidanka gaarka ah ee BSF runtii kuwaasoo qaatay kaalinta ugu weyn qaatay ciidanka BNBF iyo qaybta booliska gobolka Bari ciidanka xabsiga iyo ciidamada kale ee kala duwan ee hadday tahay dharcad hadday tahay CID dhammaantoodba howlaha ay qabteen taliska qaybta saraakiisha labada ciidan oo jaranka ciidanka BSF General Maxamuud Cusmaan
iyo saraakiisha ka hooseysa waa hawshay qabteen runtii waxa weeye waa ku bogaadinayaa dalkoodii iyo dadkoodii bay wax u qabteen maamul cusub madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la doortay khasabina kuma qabsan 66kii golihii baarlamaankaa doortay waxa weeye dhammaan muxuu shacabka gobolka bari waxa weeye in la taageero oo la soo dhaweeyo baan xaq muxuu ahayd laynoo ku leeyahay taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka bari ahna kusimaha taliyaha ayaa isaguna digniin u diray waalidiinta caruurtooda mararka qaar falalka amni darro ay ka geystaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka bari waxaana uu ku hanjabay in dhalinyaradii la qabto markan aan gobolka bari lagu hayn doonin ee la geyn doono gobolada kale insha Allah waxaan rabnaa inaanu dardar gelino shaqada horena uga socotay magaalada Boosaaso oo laga wado lagu xaqiijinayo amniga magaalada waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanayaa in si diiran loola shaqeeyo ciidamada amniga lagalana qayb qaato xogtana la soo siiyo ciidanka amniga cid kasta oo wada falal amniga liddi ku ah sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhalay ciyaalka magaalada Faraanba aan ku haya oo amniga khalkhal gelinaya waxaan u sheegayaa waalidiinta wax badan baan idin dignay wax badan baan idin la hadalay wax badan baan waxaan soo jeedinay in aad wax ka qabataan dhalinyarada caruurtiina markii la qabto aan leedahay arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen hadda wixii ka dambeysay go'aan baa laga qaatay haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12ka bisha koowaad 2019 ilmihii dame oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso waxaa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobolada kale ee Puntland taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka bari ayuu kaasi ahaa ahna kusimaha taliyaha dowladda Burundi waxay ku hanjabaysaa in ciidamadeeda haddii aan loo deyn Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin hor leh oo ka dhan qaramada midoobay iyadoo tallaabadii u horeysayna ku xirtay xafiisyada qaramada midoobay ee ka furnaa waa xafiisyadii qaramada midoobay ee ka furnaa 4 ka mid ah magaalooyinka ku yaala wadanka Burundi dowladda Burundi ayaa waxa ay doonaysaa in ciidamadeeda ay ku sii sugnaadaan Soomaaliya maadaama dhaqaale badan ay uga soo xaroodaan aadan Ibraahim Faarax dowladda Burundi ayaa shaacisay inay xirtay xafiisyada xuquuqda aadanaha ee hoostaga qaramada midoobay kuwaas oo ka furnaa 4 magaalo oo ku yaala dalka Burundi arrintan ayaa daba socotay iyada oo sii xogeysanayo xiriirka dowladda Burundi iyo hay'adaha qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo sii xumaanaya go'aanka Burundi ay ku xirtay xafiisyada ayaa la xiriira carro dowladda Burundi ay ka qaaday go'aan midowga Afrika iyo qaramada midoobay ay ku amreen Burundi in kun ka mid ah askarteeda 28 bisha soo socota kala baxdo Soomaaliya dhamaadkii bishii la soo dhaafay dowladda Burundi ayaa sheegtay in ciidankeeda jooga Soomaaliya aysan kun ka mid ah bixinayn iyada oo ku sifaysay cunqabatayn la saarayo dalkeeda sidoo kalena ay tahay in wadamada ku jira AMISOM ay qaybsadaan tirada kunka askariya ee baxaysa go'aanka lagu saarayo ciidanka Burundi ayaa la xiriira kadib markii dowladda Burundi gaar ahaan madaxweyne Pierre Nkurunziza lagu eedeeyay in uu xadgudub ku sameeyay xuquuqda aadanaha si xadka bax ahna ula dhaqmay dadka mucaaradka isaga ku ah gudoomiyaha midowga Afrika iyo dowladda Burundi ku eedeysay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay xubnaha mucaaradka ee jooga Addis Ababa kuwaas oo ka shaqeynaya in xukuumadda Nkurunziza meesha ka baxdo xafiisyada qaramada midoobay laanteeda xuquuqda aadanaha ee la xiray waxa ay ku kala yaalaan magaalooyinka Bujumbura magaalada lagu magacaabo Makamba oo ku taala koonfurta dalka iyo labada magaalo ee kala ah Katega iyo Ngozi oo ku yaala waqooyiga dalka Burundi xarakada al-shabaab waxay sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu burburiyay xarun shirkadda Safaricom ay ku lahayd duleedka magaalada Garissa weerarkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Weelmareer oo ka tirsan Garissa halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya war ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay qabsadeen deegaankaas kadib markii dagaal muddo kooban socday ay ciidanka Kenya isaga baxeen ciidamada Kenya iyo kuwa al-shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka sida ay sheegatay al-shabaab waxaana isaga baxay ciidanka Kenya iyadoo intaas kadibna ay al-shabaab burburiyeen xarunta Safaricom ee deegaankaas shirkadda Safaricom ayaa dhowr jeer sidan oo kale looga burburiyay
xarumo isgaarsiineed oo ay ku lahayd gobolka Soomaalida ee ay Kenya maamusho. saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan waxa ay ka hadleen howlgallo laga sameeyay deegaano ka mid ah gobolka kaas oo looga hortagayay goobo dadka ay ku dhibaateyn jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. sidaas waxaa sheegay saraakiishii howlgalka hogaaminaysay. taliyaha howlgalka hogaaminaya ayaa sidoo kale waxa uu u tagay ciidamada doonaya inay ka qayb qaataan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. nuur cabdiraxmaan nuur ayaa faahfaahinta haya. taliyaha qaybta 17aad ee xoogga dalka Axmed Maxamed Direed Disho ayaa ka hadlay howlgallo ay ka sameeyeen Beledweyne iyo Maxaas dhexdooda, waxaana uu sheegay in howlgalladaas ay u dhaceen sidii ay u qorsheeyeen. taliya Direed Disho ayaa intaasi ku daray inay sii wadayaan howlgallada ilaa inta shabaab ay ka baxayaan Beledweyne iyo Maxaas dhexdooda. howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku yiraahdaa Cali Ganey. shaqo fiican aynu ku soo dhamaatay. alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen. insha Allah iyadoo la sii dabagalo lana dhameystiro kaliya ayay u baahan tahay waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. qaybta 17aadna shaqadeeda aad iyo aad ay u socotay, haddana waa sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. dhinaca kale taliyaha qaybta 72aad ee xoogga dalka Axmed Maxamed Direed Disho oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan guutada uu tababar u socdo, waxaana intaasi ku dareen dhismayaal badan ay ku dhiseen isxilqaan, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyay taliya Direed Disho guutada 72aad shaqooyinka ay ka wadaan gobolka Hiiraan. saakayna waxaan kormeer ku soo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga. runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba. taliyaha qaybta 72aad ee xoogga dalka Axmed Maxamed Direed Disho ayaa dhawaan xilkan loo magacaabay, waxaana uga sii horreeyay xilkan General Direed Disho uu kala wareegay, waa General Koronto oo kala wareegay, waxaana Direed Disho iyo weliba guutada 72aad dhaqaaq ciidan ay ka wadaan Beledweyne Maxaas dhexdooda, kuwa ay ku doonayaan in shabaab ay uga saaraan deegaanada gacanta ay uga hayaan gobolka Hiiraan. ciidamada booliska dalka Britain waxay bilaabeen baaritaanka dilkii wiil Soomaali ah oo lagu dilay wadankaas maalin ka hor. wiilkan ayaa lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdullaahi, waxaana da'diisa lagu sheegay 25 sano jir tagsiil ah. sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkii ka dambeeyay dilka Bashiir, isla markaana markii ay soo gabagabeeyeen baaritaanada ay la hadli doonaan warbaahinta. Bashiir waxaa dilay nin ay guri wada deganaayeen, waxaana dilkiisa u adeegsadeen toorey xilli uu jiifay sida ay sheegeen Soomaalida ku nool dalka Britain. toddobaadkii hore ayay ahayd markii wiil Soomaali ah lagu dilay magaalada London, waxaana sanadyadii ugu dambeeyay kordhay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankaas. warkii subax ee Mustaqbal